شكري سان في سجا إليو أدم يسجا إلي كارو ولا شياطة مركان بعده ويسورع أم بها إيسورع إن ما أنت أمر كوالد كي ينسو خاطي أمر كوالا له ينسو خاطي شكري فرح سندك ولا شيء إلي راتهي وإحنا كو مقابو يا ولا لي عدو قاد ونولو يا يعني إذا كو مقابو تأفكي وكو مقابتو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم وإلي سلامي سلام كسو قوضي كشك إلاب تيمونو سلام قوني نو تيم كي إغالي قاعد love you all وحان ربا ومان تربا إنا نوشيغو إنا فارح سندكو شكري شكري ولالي هورت اللبدان بري أدي واقع مستقنا واقع عموسي أدي مؤغي وحاو عموستي لكن أنا وحاو عموسان أغه ولالي وحانو عموسي فميل كيجي إدوال بو إسو وعدي ويتيري مونو مانتا مهير فارح سندكات كسو لابط أنا غورتا معناها كوغوما بلابانينو كوغوما بلابينو أو كوغوما سو لابانين ناكتي إغو بلابدي أو إغو سو لابطي وشغري شغري واحا دونتا شاك سا دونتا بان وشاك لكن ميديا دحتالا كلي أنيغا والدكي إسو وعي هويدي إسو وعدي وفانتا ملينا أو إيغو تيري مانتا ما عذر جبال هذي بعد برا بلشادة كو جيد جيدا نويسا إلاية تيلغا بقايني أنا كوم جيد جيدا نشكري أنيغا كوم جيد جيدا نين أديغا لغا فليواي أديغا انت كود عيست أدا انت كود عيست ما فانت سايسكو سود برا ويسود برا شالين وكو شاقي ولا شاقا هانكو إري وكاوين هانكو إري عدوان لاي هانكو داي شكريي هرتي دي كالليغا يا هذا معنى روس عمل السوء عريرسي يا على كل حال هاد إيدان وحدكو عام مستماع قانان بو حدكو مقانتهي يا هذا الويرا هاي لكي أنا محانكو ليه لاي ويلي ماشي انتهجنا شكريي محانكو ليه لاي ولا شاكاوينا نهي شاليسان كودا هاي آمان تنكولا تاغنا دنبا أفكي يكون مسو غاراي يا أمبا ميسو غراء أمبا إركا مدحا كوراد أمبا ماشا دون تكدا هورتا أنيغا دنبا إنا إنت كوسو فاليستو أمبا مغا آغا دنبا أفكي يكاسو بحو كومسو جواباي أنيغا موني كومسو جواباي وحان كوهاري يا والدكي إي والالهي و إيويري gabadha asdaf marka walaalay dad family ahayn horena waa kuu sheegay haddana waa kuu sheegoya ya marka habartay hadalkeeda meel waa ku xori way adduunka iyada aan jeclahay qaaliye igu tahay shukriyey walaashay tahay badan malaaya ka buuxo meesha rabtid ku dhagdhag laakiin ana haygu soo naqanay aniga hay u soo noqon dacwana ku muqabo alna kaamihi run ku ma aanin run ku lama faqal ku ma la fagaraacin wali waa kaaga gambanay waa ka xishoonay waan ku digay ma ogi cidii wax ku soo sheegtay ma ogi cidii oo odrabtid inaan garab siisid laakiin aniga ya idna hayiga soo danaanin aniga qofkan qabsada waa qabsada لكن أفارها كمسو قلن كمسو راتسنن شكريي مسلم كأدا شيبتي إغهر لها أنا كمها إستو بلنا نسو قاضي وفهنتا مالينا دنبينا أفكي كوسو فورن هدنا ميديان بكوسو فديست محالير معناها دتك والو مركاتي بطسدا شكري مانتا أنا كدهوي ولا شيء إغيراتهي ولا لي wixina dhaxmar wayna dhaxmareen waa faahantaa malayna waxaan is dhigi karno waa is dhaanay micnaha aniga si fiican xataa kuu macaynin fiidiyoyaalkayga dib ugu naqo ma fahanti ma ku sii lafa dhaamin dad ogahay qaarkood camal halahaas waa kaa xishoonaay hadda inta kusoo noqotid meediya ma aragtay mar kale miiska iisoo dharbaa miiska iisoo dharbaa laakiin aniga waxaan kaa dhigaa
invisible naaga aan ku arkin aanba iska dhigaabo waxaan ku dhihi lahay walaashay iga yaree ya gabadha habartayay gabadha habarta aan jeclahay dhashay waxaan ku iri shukri faarax sandiko walaashay iga yaraatay hortay ka leexo aniga wax kuuma qabo agtayda cafisa ka tahay haddaa dhinta iyo haddaa noolahay ma faanta marka horena adilee idulmisay haddana anaa ku dhahoy banoonigaan dhulka dhig iska raali ahow waxaan kuu dhahaa wax kale kuuma dhahayaan wax kale cabsi aan kaa qabo kuuma dhahooy habartee isoo ceshatay ya oo itiri cadar gabadheed maa kusoo jeesatay marka that's why aan kaa gambanooya marka kaa ma cabsaniya tan ma cabsato shukri tan ma cabsato laakiin haddaan kaa cabsada xataa walaashay iga yaraataa alaa kul xaal iskusoo duuduu barki asoo koombo ku jiro ho haddaan kaa cabsada xataa walaashay iga yaraataa laakiin ana ma cabsadayaa way ogtahay shukri mo marka shalisaa walaashay uheedaa u tahay shalisaa saaxiibtee uheedaa u tahay amba mii soo garaac amba jinni isku soo rid amba darbiyada soo garaac alaa kul xaal ana waxaan ku dhihi lahay soomaaliya idinkana markhaati ka naqda haddee soo caytame haddee soo caytantane aniga micnaha xaar weyse ma gala maqli jirteen amalaan usoo gala xaar weyse ma gala amalaan usoo gala tookada hore waa ku taataabtay si fiicanan kuu lafa dhaamaa si fiican laakiin ani hadda ma rabo inaan wax ku dhaho marab inaan wax ku dhaho marab inaan ereyxun ku dhaho ma fahanti marka haddaad isoo caysid xataa walaashigaataa calaay kula xal haddaad isoo caysid iyo haddaad isoo ammaantidbu labada jeer walaashigaataa ana agtayda waxma kuu qabo cafigii ma saama ya laakiin waxaan ku dhihi lahay next time haddaad dadka qabsanaysid yaa shukriye yaraankaabaryartee haddaad rabtid dad inaad ka qabsatid social media waa laga buuxaano hal qof soo jeedo laakiin aniga maxaan ka hadlay ani maxaan ka hadlay meela igala qaadi laha hadda xataa maka saad waxaan ku dhihi lahay ya caadi inta iska dhigtid isoo wac caadi inta iska dhigtid isoo wac aqli ma lihidi marka aniga mar walba walaashaya tahay I love you so much ya haddaad isoo caysid I know inaad isoo caayhaysid laakiin I don't give a shit kuuma joojinaayo saan ficay isaga celinaayo adi miisaga kaa celin karo shukri saan ficay isaga celiyo adi miisaga kaa celin karo walaashayaa tahay marka anbacadow iisoo raac amba ha iisoo raacin maanta amarka waalidkayan soo qaatay amarka walaalahayan soo qaatay shukri faarax sindiko walaashay iga yaraa tahay waxna kuuma qabo ya walaalay cadowgaada u noolow ya gacantayda kuma qabato afkayga kuma qabto kist yareedaan ku jiijiidayna aan wax ku dhahdhahayna walaalay karaali noqo waa faantaa malena cadowga aan iska celi lahay ma tihid adig qofka aan baraha bulshada ku jiidi lahay aanbaa isku caay lahayn anay adig ma nihi waa faantaa malena marka afi iyo masaamaxa walaashay qeer badanaan ku dhaafay I love you so much heer faarax sandiko walaalahay inta aan gabadhaan isqabsanayna idinkana saa u dhantihiin reer faarax sandiko ka raali naqda saad u dhantihiin faant ilkii carabaa isugu dhowaa isqaniinaan gabadhaan walaashay waay iyadaa micnaha meel laga soo dira ma aqaane tixse camal boodboodaysa anii ugu soo kor dagad marka haddana wax muu qabo akhii masaamax soomaali maxamedey assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu